بسم الله الرحمن الرحيم مانتا تاريخ تهي لباتن كي بشي اكتوبر لباكون ايا لبيا لباتن وحا قدد ديوان قلينتا ورغا سياسة ايا انسحينتا احساب تقران اي مانتا قبل كاودل دقمدا بورمي كبلو دي تلينتي كونك قف اي مدح تابشادا ها تاسوان مانتا سيق روح بدن نوغو صور لماتي وان الهي مهدي وان مهد علينينا عد كستا او مانتا نقلاش غيسي اما امنيقة اما نظامك gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa dadweynaha gobolka awdal degmada boorame oo gobolnimo muujiyay jacaylka ay u qabaan in dimuqraadiyad iyo doorasho la helo ilaaliyay nabadgelyada codkoodana si fiican u dhiibtay haddii eebba ciidmo maalinta sabtida iyo maalinta axadda ah guddidu waxay ka bilaabi doontaa isla barnaamijkan ah madax ka tirinta kunka qof waxay ka bilaabi doontaa gobolka maroodi jeex degmada hargeysa waxaan si gaar ah mar labaad ugu mahadcelinaynaa isna ciidanka booliska iyo taliyahooda waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka awdal maayarka degmada iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka intii aanu ilaa xalay kulmaynay dhammaan noo muujiyey soo dhoweyn fiican ilaahay ha ka jisaa isiiyo dhammaan dadka gobolka awdal sidaas iyo وبالله التوفيق.